xilli maalmihii dambe amniga caasimada uu sii wiiqayay ayaa waxaa maanta ururka haweenka qaranka soomaaliyeed ay isugu yimaadeen shir ay ugu hadlayeen sida loo sugi karo amniga dalka islamarkaana si weyn ay ugu garab istaagi lahayeen dowladda soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada caasimada ee muqdisho waxaana ay sheegeen in sugidda amniga ay hormuud u yihiin haweenka qaranka iyagoo tusaale u soo qaatay dowladda oo ku kooban fila soomaaliya inta kale ee dalkana ay maamulayeen kooxo ka fikri duwanaa dowladda ay u muujiyeen garab istaag weyn si dalka uu ugu soo noqdo sumcaddii uu ku lahaa adduunka intiisa kale wanaagsan uga soo shaqeeyeen gabdhaha ururka haweenka qaranka soomaaliyeed dowladdii sheekh cabdiqaasim salaad xasan dowladdii cabdilaahi yuusuf dowladdii sheekh shariif sheekh axmed dowladdii xasan sheekh dowladda farmaajo maanta joogta dowlad walba madaxweyne walba waa og yahay gabdhaha soomaaliyeed waxay soo qabteen oo dalkan iyo dadkan u soo qabteen dalka soomaaliyeed asagoo filla soomaaliya la geli waayey ee qof mare la waayey soonahaanu maanta joogno ama qof dhaqaaqaya uusan jirin bay gabdhaha ururka haweenka qaranka soomaaliyeed waxay ku baaqeen in ay ciidamada isgarab taagaan ee ciidanku dagaalka galo iyagoo ay shabaab uu joogo madaxtooyada dhexdeeda waxaa ka saaray gabdhaha ururka haweenka qaranka soomaaliyeed qaranka soomaaliyeed annaga magaceenna iyo ciwaankeennu waa dowladnimo waa garab istaag waa midnimo waa qarannimo waa difaaca dalka waa la dagaalanka cadowga maalin walba waxaan u taagannahay annagu wax alla wixii dalku ku horumarayo wax alla wixii ummadda soomaaliyeed ku midoobayso wax alla wixii dhibaatada ka horimanaya waxaan dareemaynaa dagaalkani inuusan ahayn mid hubaysa hub looga hortegi karo ee uu yahay mid maskaxeed saas darteed waxaan diyaar u nahay oon u istaagnay inaan dalkeenna difaacno inaan dowladda garab istaagno inaan dhibaatada ka hortagayna waana garab istaagi doonaa waana garab istaagi jirnay waxaa horay u ahayn gabdhaha soomaaliyeed ee geesiyaasha ah ee runtii gabdhaha kale ee wadamada jooga way nala yaabi jireen waxaan geli jirnay furumada waxaan geyn jirnay cunto ay marwada madaxweynaha ay nagu hoggaaminaysay muddo laga jooga saddex bilood ka hor sida aad wada ogtihiin iyadoo ay marwada madaxweynaha ay garab buuxa nagu siisay marwada sharafta leh ee ururka haweenka qaranka marwo batuulana ay nagu hoggaamisay in aan geyno xarun walba oo ciidamada ah ay ku jiraan furumaha cunto kala duwan ah buskud iyo timir iyo caano sahay wanaagsan uu ka dardaarmay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ka mid tahay timirta aan ugu geyno xarumaha weli aan garab taagannahay xaruntana weli lagu samaynaayo sahaydii ciidamada oo aan weli ku hool jirno haddii aad sida aad ogtihiin ururka haweenka qaranka mar walba wuxuu u taagan yahay taakuleynta ciidamada amniga waddanka waxaan ku iraahdee waxaan leenahay dowladdeenna khayr allaha siiyo dhanka kale guddoomiyaha haweenka qaranka soomaaliyeed maamo batuule sheekh axmed gaballe oo iyana ka hadashay ugu dambeyn madasha ayaa waxa ay sheegtay in dalka iyo weliba dadka soomaaliyeed ay taariikh ku leeyihiin caalamka intiisa kale waxaana ay sheegtay in haweenka qaranka soomaaliyeed ay yihiin samatabixiyaasha ummadda soomaaliyeed iyadoo carabka ku adkaysay in si dhow ay ula shaqayn doonaan ulana shaqayn jireen ciidanka qalabka sida horeeyaashii hadda waxay taagan tahay dalka soomaaliya waa dal ay ummadda soomaaliyeed meel ay joogtaba ay maanta ku midaysan tahay inay ka shaqayso dowladnimadeeda inay u shaqayso danaheeda guud oo danta gaarka ah laga hormariyo danta guud haweenka soomaaliyeed oo ku caanbaxay taariikh ahaanna la og yahay inay yihiin sabatabixiyayaasha ummadda soomaaliyeed mar walba u taagnaa dalkan hadday cadow ka caabin lahaayeen iyo hadday colaad kaloo sokeeya la dagaalami lahaayeen iyo hadday caruurta badbaadin lahaayeen iyo hadday isgarab istaagi lahaayeen ummadda soomaaliyeed dhinac walbaba haweenka soomaaliyeed maanta waxay u taagan yihiin soomaaliya way daashay dagaal waa ku daalnay qax waa ka daalnay barakac waa ka daalnay inaan maanta bannaanka u istaagno in dalka soomaaliya laga sifeeyo cadowga oo aan si buuxda u barbar istaagno ciidamada qalabka sida ee ummadda soomaaliyeed jidadka marka la xiray qaar baa ku dhalay bannaanka oo dhakhtar waayey
qaar baa ku dhibtooday oo iyagoo maaragtay in sheegeen foosha ay hayso meel ay u ciirsadaan waayay oo xaaladooda Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu ogyahay qaar baa wali dagaalka sokeeya dartiis banaanka daadsan oo ku ah barakacyaalku dalka gudihiisa oo aan haysan beer iyo guri iyo meel ay ku gabadaan qaar baa wali qaxooti ku ah dibadda oo dowladaha dariska la nool oo iyaga laftooda xaaladooda aan ka warqabno waxay ku sugan yihiin dalkan aan joog haweenka waxay udub dhaxaad u yihiin dalka maxaa yeelay gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay waxaana maanta ay si niyad ah uga dheedhiyeen doorkooda ku aadan samata bixinta dalka waxaana ay hay-adaha amniga ugu baaqeen in si dhow ay isula falgalaan hor socodka dalka Cabdillaahi Cabdirasaaq Aadan Cazaani Star TV Muqdisho.